بل واحد نقول بحساب على ذا جود كتاعن أفريقيا تكسع على صور أفريقيا مجال هذا الأصول مريب إيه حرونت معمل كل مدو. وما سنتين ولا على أدي هذا ما سنتين تفشون كيو لقيستيش يسوي مملياش يسوي سنة يا لما أنت نور بحنت هدي على جود ليه حق نعي مجال هذا الأصول مريب جود هذا يو ضعف هذا بقى أدي دور نعده أفضل حنا أدي هذا اللي دتاك نعدي ضد ولا على أهله وذا الشيء وذا الدقن qaraabaha is dilay walaal dhexda xal waxa lagu dilay laba nin oo waxa weeyaan odayaal oo ganacsato niman wada daayo koo xasaradii magrib soo dukaday masaajidka oo ka soo laabtay gaari wateen gaariga masaajidka ka uga soo laabteen oo tukan meel ay kula hayeen horteeda taagana gaari kale niman mooryaan wataa intoo dhan ku soo qabtay oo xabada ku furay labadii nin halkaas ay ku dhinteen kuwi wax sameeyay way baxsadeen وهويان لبداس نو ماشى كده بتلبنا المدار هو وهويان أدي أنت كسيد ده قلنا على ذاك السوتشيري هايان لبنا رايح حاجة سلبان هايان ده هون حريستو دم بيقولنا الله نافو نو كي وهويان دلنا كلي دلنا يرموريان هو ديجان كل شيء هايان وانا بحسن قبشتو معنا مقل مركا لقتهو إن دلنا يرد ديجان كأيهين ayega madama ragi dhintay allah una xariistay ama gacooda sheegtay bal raga dilka geysta ayna yey ahaayeen walaalo anuu hadan wax way meesha maana joogin dhacdada ka bacdi aan ku soo baxay oo hadalku taleefan la igu sheegay dadkii ii sheegay markaa waxa ugu yiraahdeen dadkii ii sheegay waxa yiraahdeen kulliyan oo waxa ahaayeen iyaguna caar ahaayeen iyo dhowr qacay ahaayeen la igu yiri markaa gogoshii loo way mid ka maartay igna magaalada abaara soo jirnay magaaladu waa weyn tahay marka roobna wadaayay marka sidaas darteed meeshi maartay in sidaas ay waagartay in bal marka maxay isalka ku heysa dirirta labadan beel ee walaalaha ka dhaxeysa iyo anuu hadda barnaamijka nimankaas hadii aan fiiriyana ismaalki xogaa dhacdooyin yar yar oo aan saas u sii tiran badnayn oo daraad hal nima wuxuu ku dhintay xanan buuro meel la yiraahdo oo liba dhowr qacaa ku dhintay nimankaas raa salaabaana dilay ninkaas marka iyo sidaa dadda nimankaan ay u dhinteenna wax shuqula iskuma lahayn oo ninkaas nin qoras sito waxa weye rag iska hor yimid oo wada ficiltamay ahaayeen nimankaan laakiin niman iska ganacsataa oo wadaadaa oo tabliiqaho cid kana u haysa iyo cid dayn kula haysa jirin oo odayaal ay ahaayeen marka hadda nimankan in arintaas dala socotana waa laga yaabaa dadkuna waxa weeye waxyaalo kaleo dad oo siyaasad dad siyaasad adeegsanayo waxa weeye dagaalka shabaabka kasoo horjeedo dada sidaas qaba oo waxa weeye shabaabka u shaqeynaya jirana dadaa qaba anu hadda nimankan dhacdadan waxay ila tahay ficiladii shabaabka iyo dintii shabaabka oo qof meel iska fadhiyo wuxuu qaba laakiin inta xabad lana soo kor istaago madaxa looga dhifo jiray ficiladii shabaabka ila tahay aniga tan waa gartay maanta waxaa la sheegayaa in guud ahaan dhuusa mareeb ganacsigii uu xiran yahay bal arrinkaasi maxaa ka jira aad iyo aad aad iyo aad nimanka la dilay niman odayaala oo aad iyo aad u qaymo badan ilaahay naxariista jinaasi aad iyo aad u qaymo badan oo cibaadaysto qaarkood kitaab akhriyaana waxay ahaayeen magaalada dhammaanteed waxa weeyaan aad iyo aad isu yaqaanaan oo in badan joogay ahaayeen aaskoodii iyo tacsidoodii iyo magaalada ay xarantaa caawa maantay wax kale oo dhibu ma jiraan waa gartay mudug iyo galmudug guud ahaanba dagaalo loogu soo horjeeda al-shabaab ayaa ka socda dilalka hadda beelaha walaalaha ka dhex bilowday sidee ayuu saameyn ugu yeelan karaa dagaalka kooxda loogu soo horjeedo dhinacan kale oo wax weeye soona mataban iyo gurceel agteeda niman cayr oo laba lafood oo wada dharatay oo reebba baanshi iyo raayan la habeen hore iyo shalay waxay isaga dileen dad shan iyo lix ka badan oo labada dhinaca waxaa marka niyo arrintii caqabad weyn baa jirta kolley laakiin dagaalka shabaabka waxa weeye sida dadku ay u qaateen sida waxa weeye dadku ay u qaateen oo u socod doonaa aniga la tahay mana saamana saamay doonta laakiin dadkaas waxa weeye aan barnaamijkaas ka shaqeynayaan waa laga daba tegi doonaa waa lasoo qaban doonaa waana la raadinayaa ma laga aamusayo dadka qabiilooyinka gadaal isaga dirayo oo rabaa inay qabiilka dagaalka kasoo baxshaan shabaabka
موسو توبي دونتان سلاي waa gartay matabaan dhankeeda dilalka iyo dagaalka halkaas ama dadka ku dhintay ma hal beel oo wada dhasha ayay ahaayeen mise lafa kala duwan ayay kasoo kala jeedeen laba qoys oo wada dhalato ayaan la iyo babaansha weeyo labadaba carroole axmed oo wada dhashay adiga ugu yaraan afar shan nin oo ayaan la iyo shan nin oo babaanshaha xalay iyo habeen hore iyo daraadnimo waa gartay arrintaasina maxay salka ku haysaa markii waxaa loo daninayaa dadkii waxa weeye shabaabka u shaqeynaya oo dowladda dagaalkeeda kasoo horjeeda oo waxa weeye qandaraasyaha ku jira isleeyahay anigu wax kale aan u daniyo ma aqaano waa weeye dad intaas leeg haddii oo qabiiladu dadka soomaalida qabaa-iladeeda dakana way kala gashaa wayna isdakaneeyaan laakiin haddii nin la dilo oo ninkii la dilay waxa weeye qola dakanadii raadinaya ay nin kala dilaan barnaamijku intaas ma dhaafi jirin laba iyo saddex iyo wax noocaas oo kalaa dad wada dhashay ehel oo wada degan oo dhulka iyo deegaanka iyo ceelka iyo xoolaha iyo dhaqanka iyo wax weeye wax kastaa ka dhexeeyaan inay inta isku lahaan hal habeen gudahood 24 saac 10 qofood in layska dilo wax macquula ma ahan marka waxaan isleeyahay waxaan aniga wax kale ku jira waxa weeye ma ahan kii aan arki jirnay iyo wax weeye kan hadda socda wax aan isku musli karno isku ismi karno isaga dhigi karno ma waa gartay odayaasha dhaqanka adigu aad ka mid tahay maxaa qorshaha uga degan marka in dagaaladan ay ka sameeyaan dadaal tira badan baa socda shalay ugaaskii iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa aaday iyadoo gogoshii iyo waxa weeye dadkii wadahadalkii lagu jiro waxa weeye dadkii wafdigii joogaan macal ugaaskii joogo ayaa rag kale la dila xalay marka ma aqaano barnaamijkan barnaamij oo dhaqan iyo waxa weeye barnaamij oo dhaqan daweyn karo maaha barnaamijkan waa barnaamij siyaasadaysan siyaasada ku jirta qandaraasyaha ku jira waxa weeye haddii ay sidaas tahana waxaan isleeyaha dhaqan kuma filla in xukuumad iyo waxa weeye ciidan iyo amni la helo maxkamada la helo oo waxa weeye oo sharci adeego maaha midkaan mid dhaqan daweyn karo maaha maxaa baaqa waa diraysaa marka maadaama aad ka mid tahay dadka waxgaradka ah ee beelahooda dhashay isdilaya kasoo jeeda waxaan baa qudiraya inay ilaahay ka cabsadaan waaweye ilaahay inay ka cabsadaan oo ay ka xishoodaan ficilada xun oo ay samaynayaan dadku intay isu jiraan isuma dhaafayaan waxa weeye waa kugu dhimay oo kaa dhimay waxaan ugu baaqaynaa waa waxa weeye cod dheer ugu sheegaynaa dagaalaa socda ninkii raba inuu dagaalamo oo ooyo dagaal oo magac ku helayo oo jinno ku helayo oo aqoonsi ku helayo oo dal ilaahay iyo waxa weeye ummaddu ay raalli uga noqonayaana socda ninkii dagaalami kara oo inuu wax dilo rabaa midkaas aado dhiigga walaalahood walaalihiina oo daadinaysaan ka xishoodaan leenaa ilaahay uga xishooda aakhira iyo adduunba ku liibaani maysaan aad ayaa umaadsan tahay idinkaa mudan ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees